بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب يالله برنامجكي تذكر الشراء حضر الشين الشيخ محمد الشين يا مستقبل وانا سين يقول محمد الشين يا شعب يقول ما شاء الله. وانا الشيخ وانا شريعي قان صاحب يال وارضي كان عادة هرقيس يونيورستي سنة كلابات كبشراء أحمد حسين إبراهيم والآدي يدوم هاد علنيو محل موتسي الكتاب القرآن كانت دعانه واخر يوم فاتحين واخر يوم بلنو فاتحين ان شاء الله بس كيف فاتحي سنة انا فاتحي سنة بسم الله لك الله العظيم إلهي ها أقوله ما حد أرغب أنه هستار كل أفكو مركب برنامج قليه وعفي عن حيالة وقال الله يبوين تسكيسة إنه هستار يمي له وقع باري إنه قريه إنه قريه إنتان بقالك جنوب بقال هم قعدوا على سايس والله سير رسطة ما شاء الله سيف عن بروه الدفاع من عاوك هذا صح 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 والدفاع عن كل هي لها تأخاذه قبل السين حكت كل أطي حكت بربارتي محاط حسيسة نوشة بالنور بسم الله الرحمن الرحيم كل مكة كواد أنا كومي حال عليا مها ما هذا ظاهر فارح جري برنامج كا أديكو مرتقى عدي مرلا بعد كا وحان دوني إن المهدو ومهدو عليو إن سيركا ورفافين تا مستر عكوسي إيا قاسي مها تيفيقا غارنكا خبر علي قاس مهد عينو بانو سمعنا إيا تيفيقا هرمارين تاكو سمعنا إيا حدي تهي لوكال كي عدي تهي دي بدبا يبا ما شاقالا تيفيقا غارنكا قدي يدي بدبا ميلي كو سوكين با وحانو رجيني مستقبل وناسيني نالفيا انتا كدب كل يعنو waxaan ku dhashay Hargeysa markii la soo galay ayaan ku dhashay waxaan ahaa dadkii markii la soo qaxay ee qashin laga soo noqday ee Soomaaliland lagu dhawaaqay waqtiyada dhashay kulli jiritaankayga iyo jiritaanka Soomaaliland wiis waa farsiin misleeyeen marka soo Soomaaliland loo dabaal degayo ama dhalashadeedu baa kulamaan kadib dugsigii hoose dhexe waxaan galay dugsi loo jiray شيخ علي عثمان أمريس ودكسي كيو على تجمدة قاعد به وقدم يصلي قاعد ركض يو كتب طلع هذا إني عبنا دكسي قاعد سنة كي كواد إلا سنة كي عفرا ما كسر دم يستي ده يتوه حنوس وريجي دكسي الشيخ علي إبراهيم وين مكان نوفلين وكوينه هنا دكسي قاعد سنة قدم يستي سنة كي عفرا إلا سنة كي سديدة ده بدأ يتو وحى عن وريجي سكندري أما حبرشادي سره barashada aan sareeyay secretary qabato markaa secretary ugu wareegay waxaan galay dugsiga sare ee gacanibaax ama sheekh Cali ama laaba sheekh Yusuf sheekh Madar oo aan galay ee gacanibaax dugsigaas oo aan bilaabay 2008 kan galay 2008 kan bilaabay ilaa waxaan ka baxnay 2012 kan ka baxnay 2012 kan ka baxnay 2012 kii bishii 2012 ayaan shaacad Hargeysa bilaabay insha Allah sanadkii fresh-ka ha bilaabay imika waxaan marayaa sanadkii laba jaacada Hargeysa waxa loo yaqaan safamoor waxa intaan ka bixin waxaan doonayaa inaan halka ugu mahadceliyo maamulka jaacada Hargeysa Dr. Gas iyo kuxigeenkiisa diiriya iyo waxaan doonayaa halka ugu mahadceliyo hormuudka kulliyadda sharciga Professor Maxamed Xuseen Faarax iyo assistantkiisa Cabdikariin iyo dhammaan macallimiinta kulliyadda sharciga ka howlgala dhammaantood mahadcelinayaa sidaa ha qabla aanta kartida le ay ku dhahantay ee ay waxna baran kulliinahaasaan oran karaya haddaan ku soo dhaqno kulli qofku markuu doonayo inuu wax galo waxyaabo fara badan baa uu doortaa Soomaaliya waxay tiraahdaa dhariga waxa karka ka keena waa kulliinaha ku dhex jira anagu waxaan sharciga u doortay inaan barto markaan waxyaabo fara badan ka istaagin kow dadka waxa kala haga waa sharci haddii aan sharci jirin dowladnimo jirmayso meel aan bilaa sharciga jirmayso waxyaabaha igu khasbay inaan sharciga barto waxaa ka mid ah markii aan arkay inkastoo aan oran karo intay dowladda axmed siilaaya qabsatay inuu waxyaabo fara badan ka bedelay dhinacii garsoorka isagoo madaxweynaha Soomaaliland uu ku mahadsan yahay isagoo sameeyey guddida cadaaladda uu garweyn ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda sare magaciisa ma laaqsanay guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha aad baan salaamayaa uu ka yahay guddida cadaaladda uu haysto ee dhammaan howlaha dabadeedoo waxay u keentay inaan barto sharciga inaan waxa jecelahay inaan ka howlgalo maxkamadda degmada maadaama ay maxkamadda degmadu tahay maxkamadda dabaraa qaado kiisaska qoyska qaada hadday tahay hadday noqoto dhaxalka qaadaysa hadday tahay khilaafaadka qoyska ka dhexeeya sidii ay ugu furdaami lahayd sharciyan sharcadu waxay ka qabtaa
dhaqan keena iyo sidii kale ee gorgortana inahaas aan u doortay inuu waxyaabo far badan ka bedelo maxkamadaha insha allah. Marka kiisaska qoyska miya oo dhib badan yihiin, mashaakil badan yihiin, waa dhaxal, waa dhaar, waa been, way adag tahay. Haddana waxaa layidhi ninka dooyarada waxay jaranjarooyinka cadaad marka le kuugu sareeya kama noqdeen kulley haayo garsoorayaashu suur rasuul sheekh cabdisaad sana saddex wooqaysaa maalinta qiyaamay. Waa nin garsooruhu waa nin wax garanayay, markii wax garanayay wuxuu ku kala xukumaya dadkii, aqoon buu ka xukumaya oo cadaaladdu uu ku laasimay kaas tan uu gelaya. Nina waa nin aqoontii leh laakiinse hagrasho iyo hagaldaacin isu iskuusa kaasi neer buu gelaya. Nina waa nin aan waxba garanayn oo jaahilo meesha loo ka habooneen iska fadhiyo kaasle dhimaan jahil waxba xukumi kara. Sidaa darteed kulley anuma jecli aan waayo noqdo. Waxaa la yidhahdaa lowga nin bartay oo bilaacama noqdaa looga dhaqdo badanaa saasaa badan la sheega ma jeclaan looganimada, waayo way hawl badan tahay oo waxaa dhici kartaa adoo iska yaraadinaya inaad waxgabdaciso. Marka qaar ba waxaa dhici kartaa dadka qaar qof aad og tahay inuu dhul aan lahayn ku doodayo inuu kugu dul akhriyo waxaan jiran kara dhulka waqtigaasaan lahaa dabeeta adiguna aad in yaroo shilmaanaad iska qaadato aad aakhiradaad ku sugto. Kulli ma jecla inaan noqdo lawyer, mana xiiseeyo. Dabadaa waxaan jecelahay inaan noqdo garsoorka, inaan ka qayb garto oo weliba gaawo dilojoyinka ku sare qaaday inaan noqdo ayaan jecela insha allah mustaqbalka. Kulli garsoorayaashu dee howlaha ugu farabadan yihin. Garsoorayaashu waxay ku kala xiran tahay kolba maxkamaddu haya. Dabanka maxkamadda degmada garsooruhu ka shaqeynaya badanaa wuxuu qaadaya kiisaska qoyska iyo kiisaska xarigooda ama ka badnay saddex sano meelaha uu qaadaya. maxkamadda gobolka kale iyadu waxay qaadaysaa kiisaska kontaraagyada hadday noqoto, hadday noqoto kiisaskan kursiyada, hadday noqoto kiisaskan loo yaqaano rubriga burcadka taftiga tuugadii dhalaanbaqaasa. maxkamadda rafaanku iyaduna waa badanaa kiisaskan maxkamadaha gobolka iyo maxkamadda degmada xukumaya ayaa dadka qaari marka uu ku qanci waayo sidan loo xukumay ayuu kiiskiisii wuxuu ka qaadanayaa rafaan. rafaankaasoo ka bilaabaya maalintii dacwada lagu dhawaaqay ilaa soddon cisho gudahood. maxkamadda sarena iyada howlaheedu farabadayno inay dib u eegad u sameyso kiisaska ay garsoorayaashu qaadayaan dhammaan, hadday tahay kuwa lagu manamayo constitutionka, hadday baarlamaankii madaxweynuhu ay isqabsadaan iyaa gir qaadaya dhawaa maxkamadda sare gelisa, hadday qodob sharci la isku qabsado qodobka sharci midnimada ugala maxkamadda sare ayaa laga noqonaya iyadaa badana. waxaana la yidhahdaa maxkamadda sare waana maxkamadii sare cadaaladda, waana maxkamadda dastuuriga badanaana marka madaxweynuha wadda ka qabsado gudoomiye maxkamadda sare fadhiya marka la dhaaranayo inahaasaan filaya. maxaad isleedahay haddii garsooraad noqotid amaa noqon weydo jeyskaaga labaadba noqon doonaa? Kulley nolosheeda badanaa waxaan jecelahay ummadda inaa horta wax u qabto, ummadda tabaalaysan ka tamarta daran le ka liita inaad wax u qabto. hadday noqoto waxqabadkaygaa faraha badan aan jecelay ummadda qabto inaan ummadda ka taageero dhinaca horumarinta, hadday noqon lahayd in ummadda mustaqbalka insha allah aan ku dhiirigeliyo oon sameyno adeegyo waxbarasho friya, inkastoo dowladan ay samaysay adeegyo dugsiyada hoose ka dhigtay free sida constitutionku sheegayaba, iyo inaan ka qayb qaato xagga caafimaadka caafimaad friya inaanu sameyno insha allah mustaqbalka, in dadka tabaalaysan ee baahan la daryeelkooda aanu aad iyo aad ugu gurmeyno dadka habeenkii, inkastoo imika aadaas kaga xirsaaray dadkii meelaha dee deba chiefka ahaa la sameeyo la ururiyo, haddana dadka tabaalaysan bulshada inkastoo la dadaalana hadda lagama waayo i tabaalaysan de kulley qofku waxaa ka runaa marka kulley de qofkii ku xiran tahay oo waxaa laga yaabaa qofkii isagoo doonaya inuu wax qabto haddana marka uu rajeynayo qabto haddana marku jaalasi soo mar inuu qaba waayo kulley anuu shaksiyadeeda waxaan filayaa hadduu ilaahay uu garab galo haddii aanu gudintaada la ilaahay kuu garab gelin geedku ma goynayso. marka insha allah waxaan jecelahay haddii ilaahay u garab galo inaan ummadda wax u qabto. wiliga hooyadaa ma ka tallaabisa? haa kulli wallahi dhe dad badan oo tabaaraysan waa la caawiya waa la hubaaya de kulli ilaahay baa ilaahay wa ogaa adnaadsintii adiyaad adiyad maxaad u jeceshahay? kulli de adiyad waxaan u jecelahay marka jacaylka ilaahay iyo ka rasuulka la yimaado hooyaday waalidkana jecel aabbahay hooyaday waxaan kale aad u xiiseeyaa badanaa waxbarashada iyo qofku inuu wax akhriyo akhriskuna uu yahay qofba qofku intuu akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan fara badan yahay inaan badaa waqtiyada ku qaata goobaha waxbarashada badanaa arabtu waxay tiraahdaa sida makiya madiina ay tahay xaram ayaa goobaha waxbarashada inuu yahay xaram, waayo goobaha waxbarashada
waxa shaqeynaya aqli baa shaqeynaya maam baa shaqeynaya mustaqbal baa shaqeynaya hungurigu ma shaqeeyo waa waxbarashada oo fikirkii iyo mustaqbalkii ayaa shaqeynaya ilaa waxaan jeclahay inaan waqtiga faraha badan ku qaato akhris waxay hunguriga rag walaaleeya cadka rag isku raaca waa hunguri kulli dee hunguriyo waa hunguriga la isku raacay laakiin sida waxaan ka hadlay goobta waxbarashada marka la joogo hungurigu ma hadlo maan ka hadlaya cudurag kuma raacday inuu kulma taliseen hadii maan hadii maal iyo mansab iyo lacag timaado maal iyo nasab cidad kula talinay yani hadii lacag meel soo gasho oo lagu yahdo axmed xuseen oo lacagtaasa la bixinaya intaa leeg oo daryeel iyo humanitarian iyo shaqo banaadan uu ku sugayso taa mad raacdeen taasa garanlay meel waxaa raaci laa kolley taa ay danta guud ay ku jirto waa in umadda wax loo qabto yaa tusaalekuguaa way tegaysaa lacagtooda maa qofka waxa fiican wax ilaahayna og yahay taarikhdu ay ka maqaatici doonto inuu qofku sameeya mashaallah lacagtaas wax kasto ay fiican waa la yaqaano suudiin baa laga yimaada markaa ummadda waxaa wax u taraya inaad kaga tagto ah danta guud iyo danta caamka inuu qofku ka shaqeeyo ee aad iyo aad muhiim ah yaa tusaale kuguaa noo sheegay intaa kuu sheegay axmed wali yar yartahay kolley qofka waxaad waxbaraya taarikhda waxbarta waxaa taarikhda waxaa ku baraya markaad aragto kolley waxaa lii habar fadhidada legdin la fudud la fudud oo waxaa laga yaabaa meel wax laga qaban karayo markaad ka maqan tahay wax socdo saaba loo qaso kolley markaad mujtamacaad kudhex jirto aad mujtamac ayaa tahay qof waddankii jooga oo waddankii wax ku baranaya waxyaaba farabadaba arkaysaa dabdabaalo farabadaba arkaysaa waxaas odhanaysaa kolley mustaqbalka haddaan xalkaa soo gaari lahayd ama ilaahay ku soo gaarsiin lahaa ama aad dhaqaalaha heli lahayd kolley inuba wax ka qablan kolley anaa inaha waxaan isku daa dadka ummadda waxu qaban lahaa habartii fudhidii baa lagu noqon lahay markaas waxaa noqon lahaa habarta hawsha gelaysa mahaha waxay geliyen xagga dumarka raggu maxay yidhaahdeen raggu ma maamahooga de kolley maamaha dumarka inkastoo la yidhaahdo wixii xunba xaawaale somaalida ku maamaahdo oo badanaa iyo siday dumarka iyo sayaan ahayn haddana maamaha badanaay tahay ama yasmiya iyo sayaanba kolley dee iyo sida aniila maha iyo sida iyo sayaan waayo dee qof dumarku wax laysaba waalaakiin waxay yidhan waa wixii wanaagsan xaawaale iyaga wixii xunbaawaa khaladaadka maamahayna ku jira kamid waayo dee soomaalida waxay tahaa maamahdua diinta saddexaadee waxyaa fara badan waa laga helaya khaladaa dee hadii la baaro dee waa laga soo soo dhig waa laga soo soodhig sidaa darteed dee kolley maahmaahuu way kala duwan yihiin oo taa dee dumarka ku saabsanaa qaar ragga ku saabsanba way jiraana dee inkastoo la xasuusan qaar dee kolley dee dhaleeca